بسم الله الرحمن الرحيم يدو لقدو ليو سيدي لو در درقلين لها إسلاما كان الله هرمارين لها أدي جيدا أي بلشادة كردقا عاصمة دا مغالا دا مقدشو كالسوغيان ما مولادا دقموين كقبل كبنادر إسلاما كان الله حقي جن لها كردا وينتا قرشها إي هملادا وقدوميها قبل كبنادر أهنا دوقا مغالا دا مقدشو مدان عمر محمود محمد عمر فينش وكلي هي عاصمة دا مقدشو هالكوليق نواء بلشان نبات أه إي بلد نظيفة waxuu soo saaray wareegti ku aadan isbeddel lagu sameeyay qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay sharciiga maamulka gobolada iyo degmooyinka ee number 6 soo baxay 12kii bishii 2019kii markuu arkay sharciiga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee number 2 yahay 116 soo baxay 6da bisha 8aad 2013 markuu arkay sharciiga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee Xamar number 2 yahay 28 bis ee 21 bisha 2019 soo baxay markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta xaq amni nadaafad iyo bilic waxuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday gudoomiyasha soo socda gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii gudoomiyenimo waxaana ku simaha gudoomiyaha degmada Kaaraan si ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane Deeq Xasan Shiiqo oo hadda ah gudoomi ku xigeenka degmada ee dhanka amniga waxaa xilkii laga qaaday gudoomiyaha degmada Xamarweyne Abdul Qadir Maxamed Abdul Qadir waxaana ku simaha gudoomiyaha degmada Xamarweyne si ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane Maxamed Axmed Iido oo hadda ah gudoomi ku xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda waxaa sidoo kale xilkii gudoomiyenimo laga qaaday gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdi Casiis Cusmaan Jaamac waxaana ku simaha gudoomiyaha degmada Waaberi si ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah gudoomi ku xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda waxaa sidoo kale xilkii gudoomiyenimo laga qaaday gudoomiyaha degmada Hiliwa Cabdi Xakiin Umar Abdulle waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwa loo magacaabay mudane Mira Salaad Dhuxulo waxaan u rajaynayaa gudoomiyaha cusub iyo ku simayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta